انا نقول بروبلم كزياديه اذا هو مشكله ادو جرته وعالم كهيسته مشكله دتن ما سببي ما حلقه سي لو لا دقميا دد كان موسيقى الدنبا لو لا دقمي ثقافه دي كلجر كيو طرق التربوي ايو علم السايكولوجي قال لو لا دقمي با قلدن سؤال با مهم بيد هذا waxay dhahdaan masaladan markay culimada psychology ka warramaya waxay sheegaan waxay dhahdaan Niger versus Niger Niger versus Niger ka sheegaan waxa weeyaan da'dan marka la joogo in la dawaxo oo la wareero oo caynkan ma wax genetically ba oo waa da'u qof waliba marayo oo waa iska caadi da'da marka la joogo in la wareersanaado mise ma ha genetically وفرسس نيجرو انفايرمنت كي يقاب كوريبتان كي كلجر كي اخلاق ضي نقن كي وحميش يا لا دكان سيدا كنيغا ولا بقى جروب اما لا بقى سكول اوف ثوتس لكن وحرنا وحكوها الرايه مثلا ربايه دينا فهمتان مثلا ربايه فهمتان وحويان مبدا كستو دوني دتان لغو دقو دكتور جعفر الادريس بروفيسور كمسلم كان لا يرادا وحو ليه مبدا كاستا او دونيدا لوغو دقه اركتي كاستا ثيوري كاستا او سياسيه اما اقتصاديه اما تربويه اما فلسفه وحا سو دمي وحا اي كسليسين بولي اركتي اي كقبان قفك بنادم كي محويي waxa ka horeeya buu leeyahay aragtida dhaqaale ama aragtida siyaasadeed ama aragtida tarbiyadeed iyo kobcineed ama aragtida qofka qaabka wax loo waxaasoo dhan waxa ka horeeya buu leeyahay qofka biniaadamka waxa laga rumaysan yahay waayo waa in la gartaa buu leeyahay insaanku wuxuu yahay markaasaa la garan karaa maxaa u suubama maxaa siyaasa ahaan u suubama u cuntama maxaa dhaqaale ahaan u cuntama maxaa waxbarasho ahaan u cuntama maxaa u cuntama markaasaa la garan karaa su-aashay markaa isweydiiyaan waxay tahay buu leeyahay cid kasta oo aragti dhaqaale rumaysan buu leeyahay ama aragti siyaasadeed rumaysan ama aragti waxbarasho rumaysan ama culuumilinsaaniya wax ka rumaysani bini aadamka tasawur bay ka haysataa aragti bay bini aadamnimada ka haysataa saa daraaddeedba wuxuu arkaa nidaamkiisan dhaqaale inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamka nidaamkiisan siyaasigii inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamka wa ilaa haddaan la garan in qofka bini aadamka si loo xadaynin wuxuu suubamo la garan maayo waxay isweydiiyaan buu yidhi ma waxaa jira marka wax insaan la yidhaahdo oo mutlaqa human wax la yidhaahdo oo aanu raad ku lahayn wakhtiga kaljarka thaqaafadda aragtida waxaasoo dhamme aanay raad ku lahayn mise waa wax waxaanoo dhammi raadayaan si kale haddaanu tilmaamo yacni waxa aan rabaa masalada tan waxaanu sharxayaa intaanaan aragtida islaamigaa soo bandhigin kawskan dunida ka jira waxa keenay inaan isweydiino iyo aragtida soo saartay dadka kan su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay buu leeyahay man huwa alinsaan bini aadamku waa maxay waa kuma qofka bini aadamka ah kuwii ka jawaabay su-aashaasi buu leeyahay saddex qaybood bay u qaybsameen insaanku humanku waa kuma kuwii ka jawaabay saddex qaybood bay u qaybsameen aragtiyooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen insaanku waa muxaayid waa waxaan negative iyo positive toona lahayn waa wariqa baydaa wuxuu dhashaa isagoo baycad ah waxba ma wato ee environment-ki iyo culture-ki iyo thaqaafaadki iyo waxa ku wareegsan ayaa tashkiil ku sameeya fikradda aragtiyo badan baa ku salaysan oo xataa aragtiyo waaweyn aad taqaaniin aragtida shuuciga maxay ku salaysnay dhaqan dhaqaaleedka ummadda iyo taariikhda bini aadamka iyo waqtigii zaraaciyadda waqtigii caynka muxuu ka dhigayaa insaankaba inuu foomgareeyo maxay kaljarku markaa ku noolaya adawaadkii uu haystay fidual system markuu joogay capitalist system markuu joogo beereley markuu
waxaan oo dhan wuxuu leeyahay insaanka waxaa sameeya environment-ka ama deegaanka uu ku nool yahay iyo waxaa ka jira. qolo labaad waxay leeyihin maya insaanku xaqiiquu leeyahay, laakiin xaqiiqa shariira buu leeyahay. insaanku isagoo fare laga qaada buu dhashaa bay leeyihin, isagoo mujrima, isagoo dambiile ah. dabeetana tarbiyaadka iyo waxaan la siinaya waxa weeyaan litahdiib bay leeyihin, in la qorqoro, in la qorqoro. oo طabiica hiya alati tuhadibu waa christian philosophy iyo waxaa ka dambeeya. christian philosophy maxay qabaan? iyo ciddii raad ku yeelatay oo dhammi aadan baa geed cunay, dabeetana waa dambaabay, bashariyadii oo dhan baa la dambaabtay, qof waliba isagoo dembila buu dhashay. ciisaba wuxuu u dhintay bay leeyihin, maxay inuu ka maydho dadka dembiga? salvation buu qofku u baahan yahay. markaa insaanku isagoo dembiile a buu dhashaa bay leeyihin, insaanku isagoo dembiile a ayuu dhashaa. qolo saddexaad baa jirto, waxay u arkaan insaanku xaqiiquu leeyahay laakiin xaqiiqa khayra buu leeyahay, isagoo khayr qaba buu dhashaa, amase xagga khayrka isagoo u janjeedha. quwatu dafci lilinsaan waa xagga khayrka u janjeedha. inagoo aan wax badan masaladan kusii raagin, tan dambe ayaa aragtida islaamku u janjeedho: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. xadiidkii bukhaariya aayaadka qur-aanka, ilaahay insaanka wuxuu ku abuuray isagoo ah maxay u janjeedha xagga khayrka. walidaalik baa falaasafadii muslimiinta ahaa tufayl ibnu xuyay miyuu ahaa ninkii buuggii qoray falsafiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee macruufka ahaa ibnu iskaway miya isaga loodhan jiray tufayl ibnu xayi buugga ninku magaciis ku socdaabaa loodhan jiray ee ka warramayay insaan meel cidla a ku dhashay oo aan bini aadam arag oo af tatawurin oo aakhirkii mu'min noqday. yacni fitro wanaagsan ayuu insaanku ku dhashaa. nebi maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ku kastoo la dhalaa wuxuu ku dhashaa fitrat alislaam. dabeetana fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani, bii-aduna ta'thiir bay ku leedahay buu islaamku qabaa. marka hore fitro saalixu ku dhashaa, fitrada saalixa laakiin waa la takyiirin kara oo ibliis iyo intii la socota ayaa gadiyi kara. marka aabbayaashiibaa ama majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga. sida daraaddeed waxaan leenahay, marka hore human being-ka aragtida laga qaba waa mid, waa midda labaad ee aan u baahanay inaad fahamtaan intaanan mawduucan ka warramin. waxa weeyaan masalada scientific-ga la yidhaahdo, natural sciences-ka waxa la yidhaahdo, mostly bini aadamku iskuma khilaafo, waayo laab bay gashaa natiijo la arkayo fisibula ka soo baxda. 2+2=4 wherever you go, haddii kristan dhigo, haddii muslim dhigo, haddii yuhuudi dhigo, haddii mulxid dhigo, haddii shuuci dhigo, haddii bariga lagu dhigo, haddii galbeedka lagu dhigo, waa qadiya scientific-ka oo la proof gareeyey. waxaa laaliya wixii noocaasa bini aadamku iskuma khilaafo, ama waxaa laaliya wixii aan noocaa gelin ee mulaaxadaad iyo observations iyo bini aadam tajribo lagu qaaday iyo wixii la halmaalo ah, laba shay baa xukuma, dadkuna wuu isku khilaafaa. labada shay xukuma, ka koowaad waxa weeyaan bulshada daraasaadka lagu sameeyey, yacni mathalan psychology-ga galbeedka marka la eego waa cilmi boqol jirsaday, aqoon hore uu sii jirtay maaha. in the west waa qarnigii 20aad bilowgiisii ayay nimankii ugu waaweynaa ee lagu tiirsan yahay soo baxeen, idan waa qarni iyo waxoogaa wuxuu jiraaba. nimankaas psychologist-ka ahi daraasaadka ay sameeyeen, inta ugu badan galbeed baa lagu sameeyey, bulshada industrialized-ka un baa lagu sameeyey, culture iyo caqiide iyo mabaadi dad rumaysan baa lagu sameeyey. idan waa daraasa bay leeyihin ka soo baxday insaanka reer galbeedka ee maaha daraase ku salaysan insaan caalamiya. si kale haddaan u tilmaamo, haddaad bird samples qaadato, natiijo baadha baa soo baxaysa. de sambalkaad qaadanaysaaba haddaanu nooc xun yahay,
سامبل كهيستينو دمبا أهو سترانسوسايتي.